男女三方やれだろ。iyadoo maalmihii u dambeeyay laga dareemayay sare u kac ballaaran dhanka shidaalka ah ee magaalada Jawhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa saameyn ay ku yeelatay qiimaha shidaalka lagu iibiyo dadka gaadiidleyda ah ee ka howlgala Jawhar iyo magaalooyinka dalka. Qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Jawhar ayaa waxa ay sheegeen in qiimihii la iibin jiray shidaalka uu laba kacleeyay, taasi beddelkeedana aysan ahayn qiimihii la qaadi jiray, iyagoona sheegay in haatan aysan waxba ka bedelin maadaama dadku ay wajahayaan abaaro. Waxa ayse ka digeen in haddii uu qiimaha sidaan sii ahaado ay dhici karto in gabi ahaanba gaadiidka ay iska dhigaan. Wallaahi gaadiidley bar u shaqaysatay garan la'dahay, majaabta uu yar waa la iska xariyay inta badan shidaalka qaaligiisa ah, maxaa yeelay afartan haduuba tagay wax walba waa qaaleen, maciishada xataa way qaashay. Waxaa keeni kara shidaalku isku xirka bulshada, la'aantiis wax kala soconaya ma jiraan. Marka wax caalamka dhan ka jira inay tahaan filayaa, hadda Soomaaliya dhan Jawhar khaasatan aan ku sugannahay, aad ayaa looga cabanayaa dhibaatada shidaalka qaaligiisa sicilbararka ka jira. Wallaahi aniga ahaan waxaan isleeyahay dagaaladan adduunka kusoo cusboonaada inay tahaa umaleynaya Ukraine iyo Ruushka, cilladda dhankaas inay tahaan filayaa wax walba ay qaalay. Shidaalkan markii hore kore u socda, haddana meesha ugu dambeysay uu taagan yahay, hadduu kusii darane waxaan dareemi karnaa inay culays kale oo sii weyn ay noqon doonto. Sida qiimihii hore lagu qaadi jiraa lagu qaadaa waa $14, halka shidaalka la iibiyo qiimo qaali oo farqi weyn u dhexeeyo. Walow waa dhibaato badan kala kulanay jidka, sida kontaroolada kale iyo canshuuraha shidaalkii oo cirka, tookadii oo nagu daba dheeraatay, waddadii oo raf ah, wax walbo waa iska dul qaadanaa. Walow maanta aan quus ka taagana inaan gawaaridaas ka dhignaba. Wallaa Soomaalidan hadday waxay maqasho meelada la isku dagaala, qiimihii hore ugu soo iibsatay ka badan waa kugu dalacayaan. Marka dagaal adduunyadaas ka dhacay inta qaali nooga dhigeen, annagana shacabka wax ma saari karno, waddanka waa iska wadansaana, beerihi ma bixin, xilliroobaad lama gaarin, abaartu iska socotaa meel walbo. Marka waxaa laga yaabaaba inaan anaga aan iska dhignaba sideenaba baabuurta. Shidaalka waa lagu qaaliyeeyeen, waa lagu qaaliyeeyey. Ilaahay waxaan maraynaa heer aan baabuurta iska dhigno oo lagu socon waayo. Haduu saan kusii socdo lamana shaqayn karo. Baabuurtiina waxaa waaye qaaliya nagu taha, $2 iyo bar uu maraya shidaalka maanta Jawhar. Marka maciishada waa lagu qacday. Qiimiyaa la iibin jiray aad iyo aad ugu fiicneen, waa iskaaga shaqaysan jirnay, $90 ayaa laga siin jiray, $1 ma gaaraynin. Marka 10 kiilitir $9 ayaa laga siin jiray, hadda 10 kiilitir $15 waa. Marka aad iyo aad ayaa u dhib qabnaa dowladda iyo wixii ku shaqo leh ganacsadayaalka shidaalka, waxaan ku casanaynaa inay shidaal keenaan. Si kastaba, qaar ka mid ah gadisleyda shidaalka ku iibisa gudaha Jawhar isla markaana iga codsaday in aysan warbaahinta ka soo muuqan ayaa waxa ay sheegeen in ayagu iyo sidoo kale dadka shacabkuba ay dhibaato weyn ku qabaan sare u kaca shidaalka. Waxa ayna si wada jir ah sabab kaga dhigeen dagaalka sii xoogaysanaya ee ka socda Ukraine iyo Russia. Cali Tali Cabdiwarbaahinta Shabeelle, Jawhar. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.